marka aad jeer waxaan ogaaday qiimaha qofka heesaa uu leeyahay ummadda in looga faa'iideysan karo waxyaabo badan oo samafalka ah. Marka waxaan daawaday fiidiyo dhowaan uu sii daayay BK uu leeyahay raalligelina uu bixiyey uu leeyahay iminka ummadda soomaaliyeedna waan usoo jeesanaya sidaan wax ula qaban lahaa. Marka arrintaas aniga arrin igu weyn bay noqotay, wax weyn looga faa'iideysan karayo. Daawaday iyo dhegaystaba, ku soo dhowaada barnaamij cusub oon ku eegayno maxaa ka jiray in Maxamed Saciid BK uu run ahaantii Law Free Foundation ama urur samafal oo la yidhaahdo BK Foundation. Hadalka hadda aad dhegaysanaysaan waa Mustafa Martin oo ah markaasi nin Soomaaliyeed oo aad run ahaantii ugu dhuun daloola ka shaqaynta ururada samafalka degana dalka Mareykanka. Waxaa haddaba run ahaantii soo shaacbaxaysa oo haddaba aad ila arkaysaan websaytka uu leeyahay BK Foundation. Sidaa la socotaanba, waxa ay caan ka yihiin samafalladani in ay sameeyaan dadka caanka ah ee fanaaniintu ay ka mid yihiin inay ugu taakuleeyaan dadkooga markaasi tabaaleysan. Waxaa inta badan la arkaa iyagoo jira ururo samafal ah oo run ahaantii ay ka mid yihiin sida Clinton Foundation iyo kuwo kale run ahaantii oo iyakuna markaasi ay u ka mid yahay Bill Gates Foundation. Haddaba, maxaa ka jira markaasi in Maxamed Saciid BK uu foundation run ahaantii uu hirgelinayo markaasi dadka Soomaaliyeed wuxuu qaban doonaa? Websaytka loo sameeyey BK Foundation ayaa sidan haddaba u yaalla. Saad u arkaysaaba markaasi daawade waxa websaytku hadda markaasi uu ka hirgalay dalka Mareykanka, waxaana uu soo gaadhayaa in ilaa iyo Yurub iyo Afrikaba ayuu soo gaari doonaa. Halka aanu ku jirnaayey waa BK Foundation. Waxa uu noqonayaa sidaan jeclahay fanaankii ugu horeeyey markaas Soomaaliyeed ee yeesha markaasi urur samafal ah oo nuuciisana markaasi yeesha. Waxay noqonaysaa markaasi guul weyn oo run ahaantii marka u soo hoyata gebi ahaanba markaasi fanaaniinta iyagoo markaa xirfadooda iyo taageerayaasha ballaaran ay caalamka ku leeyihiin ay run ahaantii ku caawin karaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyartaba ay ku caawin karaan. Waa kan mar kale Mustafa Martin oo sharaxaadiisi sii wada. Marka anigu waxaan halkaas ka tusay in loo baahan yahay wax la dhaho BK Foundation oo maarta wax badan ka qabta xagga samafalka isu keenada ummadda. Marka waxaan u abuuray BK Foundation oo websaytkiisi wixii sii wata, registerna wuxuu ka yahay Mareykanka. Marka waxaan doonayaa Clinton Foundation iyo Obama Foundation iyo foundationada waaweyna caanka iyo kuwan dee Yurub deganba intaba inuu kula xidhiin oo ka qayb qaataan inuu maarata sameeyo maalgashi amba horumarin ay ku sameeyaan xagga Soomaaliya. Guud ahaanna hay-adahan way raadinayaan qof la aqoonsan yahay oo la garanayo oo dhalinyarada ku xidhan oo samafalku wuxuu noqon karaa in mar lagu dhiirigeliyo dhalinyarada xagga waxbarashada, lagaga joojiyo taariibta, lala dagaalamo maleeriyada. Haddaba warkan uunbaa soo baxaya isagoo dhowaan uun ahayd xilligii Maxamed Saciid BK uu ku dhawaaqay in run ahaantii uu gebi ahaanba markaas Soomaalida wuxuu qaban doono mar uu la hadlayay markaasi wariyaha Universal TV Cabdixaafid. Siday doontaba in ha noqotee, Maxamed Saciid BK ayaa sanadadii ugu dambeeyey ahaa fanaanka ugu hadalhaynta badan leh, isagii oo markaas siyaabo kala duwan ay hadalkiisa saxaafaddu ay u qaadaa dhigaysay. Hase ahaatee, wareysigiisii ugu dambeeyey uu Universal bixiyey ayaa gebi ahaanba hadalladii hore uga dhacay uu raalligelin ka bixiyey. Warkan haddaba sheegaya in Maxamed Saciid BK uu urur samafal ah markaasi ummadda Soomaaliyeed ku caawinaya uu furi doono ayaa run ahaantii ah mid dadka aaday u soo dhoweyn doonaan. Waa BK Foundation oo run ahaantii noqon doona kii ugu horreeyey nuuciisa ee fanaan Soomaaliyeed uu run ahaantii aasaaso. Waxa uu noqon doonaa mid markaa dhalinyarta iyo ummadda Soomaaliyeedba run ahaantii u faa'iideeya. Waxaan mar kale ku noqonayaa Mustafa Martin oo run ahaantii ah khabiirka is-xirsaaday ee waxaan oo dhan isku dubariri doonaa oo run ahaantii farsamada iyo dhinaca markaa maskaxdaba markaasi ka caawin doona. Kale wacyigelinta qofkan heesaadi marka inaynu kobcino ummadda oo baxnaanino oo gardaadino gaadhsino meel dheer ayaa dhammaantan mas-uuliyaddaas naga saaran. Marka imika BK Foundation waa hay-ad jirta oo Mareykanka rajistarka, insha allah yurubna way gudbi doonta. Siday doontaba in hay ha noqotee, warkani wuxuu noqonayaa
warka ugu hadalhaynta badan leh todobaadkan waana website-ki run ahaantii waxaan hadda aanu ku dhex jirnaa maxay ah Maxamed Saciid BK Foundation ayaanu ku yeen ku dhex jirnaa oo marka hordhaca oo gabi ahaanba dhulkii laga soo xiriiray hadii aan imaga hoos aanu degna matarno kale ay tahay in halkan laga soo xiriiri karo oo address-ki iyo wixii oo dhaniba uu ku yeen uu ku qoran yahay email-ki wa BK Foundation. Dabar waxaan sugeynaa wareysiyada dambe ee Maxamed Saciid BK laga qaadi doono ee ku saabsan bal wixii ka jira run ahaantii ururkan iyo in uu isaguba hormood uu ka yahay. Markale ayaa la weydiinayaa markaasi Mustafa Martin oo su'aashaasi ka jawaabay in Maxamed BK arrinkan la hor. Waa su'aal wanaagsan uu ka yahay. Inkasta oo baahantay in si fiican loo fahansiyo oo la soo bandhigo oo la fadhiisto oo maalinta waxyaabo badan fahansiyo gaar ahaan abaabulkiisa sida isugu xidhmi lahaa Yurub iyo Mareykanka iyo Afrika for example imika foundation markaad abuurayso Soomaaliya hay'adda qorsheynta ee federaalka waa inay ku siiso license Soomaaliya kala shaqeyso sidoo kale Soomaaliland waa inay ku siiso marka shatiyaasha iyo sharciyada waa inuu gacanta ku dhigto Yurubiyanku waxay leeyihiin iyaguna wax la dhaho foundation si hay'ado wax ka qabta sida European EU oo kale marka way jecel yihiin dadka fanaaniinta in la shaqeeyaan gaar ahaan dadka deshan milyan lix milyan oo qof ay daawadaan marka waa hab cusub oo loo maalgelin karo fanaanka iyo hawshiisa ta ugu muhiimsan cala waxa weeyaan fanaanka laftigiis waa inuu mas-uuliyadii xilkasnimo la yimaado wuxuun eeg marka Ilaahay hibo noocaasa ku siiyo imika adiga Ilaahay hibo ku siiyo xagga wariyanimada iyo magaalada saafidinta afkaarta ummadda Soomaaliyeed waad u tabarucdo volunteer baad ugu shaqeysaa mushaar kuma qaadatid halkaasna waxa noqota wixii kale aan maarta ku jeclaado inaan si BK ula shaqeeyo arrintan maaha BK Foundation wuxuu qaban karaa waxyaabo badan wuxuu tareen gareyn karaa amba abaabul karaa heesaha heer galay waxa abuurmi karaa wax leh Somali Institute of Arts waxa ka sii farcami karaa studio waxa ka sii farcami karaa liberal arts ee arts hadaan noqosho lacagta adduunka ugu badan ee foundationada bixiyaan waxa gasho waa arts heesaha gabayo jilitaan ciyaaro dhaqan marka waxa halkan laga eegayaa BK inuu ciyaareen iyo dhan dhaqankeenii oo dhan hadday noqoto ciyaarii seeliciga dhaantadii wala saqadii banaadirigii maygii wixii oo dhan waxaanu baahnay wax gardaadiyo kobciyo suuqeenii abuura waxaanu isaga ka faa'iidi karnaa wax weyn suuqii Soomaalida haddii isku xidhmo 30 million waxaan noqon doonaa dad tayo leh kambaniyadu waxay ku weydiinayaan hadhowta BK tawarta la waxa weeyaan advertisement hadaan ku sino suuqaagu intee leeg bulay program level ku ka duwan yahay hay'adda samafalka guud ahaan waxa weeye waa charity organization ka registration Mareykanka Europe-na ka registration adduunka ka shaqeysa laakiin qaybahan u kaashanay samafalka waxyaabo ka qabanaya koow waxa kamid ah walaalaynta ummada Soomaaliyeed ogow Soomaaliya dawladda federaalka program bay imika gacanta ku haysa la yiraahdo isku amnimo walaalaynta ummada Soomaaliyeed oo dagaaladii aafaadkii ugu dhacay iyo qabyaaladii xumaantii naciibkii sidaan u soo goyno waa inaanu helo dadina horka dadkaas waxay ka iman karaan waa gabayo wadaado iyo heesa marka horta programkiis mar wuxuu noqon karaa walaalinta mar wuxuu noqon doonaa la dagaalanka tahriibta mar wuxuu noqon doonaa kobcinta fulka Soomaaliyeed marka programkiis isagii baa badan Yurubiyanku waxay leeyihiin iyaguna wax la dhaho foundation si hay'ado haddaba gunaaradkii waxaanu fiirin doonaa bal wareysiyada soo socda ee Maxamed Saciid BK laga qaadi doono iyadii oo arrinkan uu noqon doono ka ugu hadalhaynta badan ee markaasi baraha bulshada lagu hayn doono todobaadkan waa arrinkii ahaa in Maxamed Saciid BK sabab uu aasaasay hay'ad samafal ah oo loogu magac daray BK Foundation. Hay'addan ayaa run ahaantii inteeda badan ka shaqeyn doonta nabadaynta markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha kale ee markaa bulshada ee dhalinyartu ay u baahan tahay. Waxaan idin soo gudbinayay Xasan Kuraani.